waqtiga kooban ee ka harsan muddada xilhaynta dawladda federaalka Soomaaliya u diyaar garow la'aanta muuqata dhinaca madaxda sare ayaa abuurtay kulamo iyo doodo bulshada iyo ururada rayidka ah ay ku falanqeynayaan jihada ay aadi doonto Soomaaliya marka la gaaro horraanta sanadka 2022 iyo caqabadaha ku xayndaaban doorasho waqtigeeda ku dhacda. Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed lagu lafagurayay caqabadaha ku hareeraysan dhicitaanka doorashada 2022 oo sharaf looga arrinsanayo ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, taasoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal, wasiirro ka tirsan xukuumadda Galmudug, wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dhalinyarada caasimadda oo lagu casuumay. Kulankan oo qabashadiisa ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug iyo xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa ujeedka kulanka waxaa ka warbixisay Luul Salaad Ibraahim, guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha. Maanta waxaan joognaa Galmudug, aaday farxad iigu tahay inaan joogo Galmudug. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxay yiraahdaa Galmudug? Waxaan rabaa waa mahadsan tihiin ayagaa ka shaqeeyay, ayagaa nagu soo dhaweeyay, ayagaa noo suurageliyay inaan qabanno. Marka hore waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Barnaamijka marka waa saan sheegnay waa research paper aan rabnaa inaan ka sameyno. Waxaan rabaa qof walba asagoo xora inuu hadlo. Waxaan rabaa qof walba asagoo maxay aheeday Soomaaliya la rabaa in la badbaadiyo. Ida hadaa tahay mucaarad iyo hadaa maxaafad tahayba halkan waa u siman tahay. Waa la wadinin, waa nin wada keenayaa, discussion aa wada galaysaan. Si maxayda basatifaan la wada hadli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijka marka kinkankii ka horreeyey waxaa noo soo baxay gruubyadii kala duwanaa ee bulshada marka aan wareysanay iyo barnaamijkii aan qabanayba. Horta xaqtu waa in laga aruuriyo aslan dadka gobolada jooga, dadka xamar jooga kama yara. Soo waa in dadka goboladii la gaarsiiyo waaye. Galmudug aan ka bilaawnay degmo walba oo gobolka Soomaaliya ah, gobol walbana inay gaarto ayaan rajaynayaa xogtaaniiti. Wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka warfaafinta Axmed Sharaf Falagle, wasiirka dib u heshiisiinta Hir Shabeelle Cabdikariin Nuur, iyo Mahad Sheekh Cali Cibaar, wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Galmudug, ayaa waxay ka hadleen doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo suuragalnimada doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya markii la gaaro sanadka 2022. Sanadkan waxay ugu duwan yahay marka sanadihii hore. Sanadkan waxaan mugdi galay doorashooyinkii yaryaraa oo la qaban jiray oo 4 sano mar la macbilayn jiray ayaa saacadihii u dambeeyey oo aan taagannahay oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka 4 bilood waqti kadib ay tahay 7 November 2020 in la doorto ay tahay ayaan wax muuqaala iyo iftiina oo dadka Soomaaliyeed ka horeeya oo doorasho tilmaamaya inay dhacayso ayaan jirin sanadkan kaas uga duwanyaha marka 20 sano la soo dhaafo. Taasi marka waxay keenaysaa in hay-adaha cilmi baarista iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka shirki halkan ay u fadhiyeen inay ahamiyad saaraan warcaadadii yarayd oo 4 sanaba halka mar la isku imaan jiray oo doorashada la qaban jiray amay luuq naga gashaa, amay naga xumaataa, amay meel kale na geysaa. Taasaa marka ahamiyadda siinaysa sanadkan. Janajis, doorashada Soomaaliya doorasho badan waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee doorasho ay ka dhacdo. Doorashadii Aadan Cabdulla Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay doorashada ugu horreysay ee qaaradda Afrika si dimuqraadiyad uga dhacda. Waxaa ka dambeysay dowlad xilli badan qaadatay oo military ah, kabacdina doorashada waa la laalay. Walaalayaal, challenge-ka na haysto waxay aad u fara badan yahay. Waxyaaba yaryariis oo common points ayaan rabaa inaan ka soo qaato haddii la yiraahdo. Doorasho ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Waxay u baahan tahay wax la yiraahdo negotiation, waa wada hadal. Wax kastana waxay ka bilaabmaan horta maxaa aniga iyo adiga noo dhexeeya oo aan ku heshiin karnaa. Haddii aniga adiga aan ku heshiino inay doorasho dhacdo, doorasho waddanka way ka dhici kartaa, waana wax loo baahan yahay.
هدي أنكو هشيو وين إنسان دورشة دين that is the most challenging one كان أبو درم واتس أركتيدا دورشة دا حلقي دين هدا أول جوجو دوبي مركا دليلوا حاول باغينا إن يكفى إدستان أركتيدو دا أي كوشان قف كست فكر أيو ليا فكر كأول ليا أنا وحواي إنه أسيو كهلا سيدا أي متقنا أركتيدي سحرت دا ويا سيبلشدا لو غارسيا qaar kamida matalayaasha ururada bulshada oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa muujiyay walaac ay ka qabaan inuu dib u dhac ku yimaado doorashada waqtigeedu dhow yahay ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane maxamed nuur gacal oo sheegay doorashadu waxay ka horeysay xurriyadda marka intaas oo khibrad aan leenahay mid waxaan soo marnay dimuqraadiya oo xur ah waxaan soo marnay mid dawladdi kaanka ay sameysay oo laftirkeedu khibrad iyo tajriba laga qaadan karo waxaan soo marnay 20 sano hadda oo is dooranaynaa siyaabo kala duwan intaas oo dhanba markii research lagu sameeyo waxay kamid yihiin fursadaha aan haysano waxaan ka fiicanahay qolyooyin afrikaan la ah oo waliba aan doorasho soo marin iyo arabtaan aan daris kala nahay oo aan aragba umrigo doorashaba saadiq suud nur galmudug tv dhusmareeb